magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ku soo badanaya diyaaradaha xamuulka ah ee ama baa ku qaada dadka lagu magacaabo rakaabka warkaasi ku saabsan arimaha diyaaradaha waxay noo soo diray wariyaha Cabdi Faarax Shire shirkadda diyaaradda duulimaadka ee Haris Travel and Tour Agency ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya diyaaradan ayaa keenisteeda Garissa waxaa ka dambeeyay ganacsato deegaanka waxa ayna isaga kala gooshi doontaa caasimada dalka iyo magaalada Garissa maamulka deegaanka ganacsato iyo qaybo ka mid ah bulshada Garissa ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay adeega cusub ee diyaaradani waxa ayna garoonka diyaaradda ku soo dhaweeyeen afhayeenka golaha baarlamaanka ismaamulka Garissa oo hoggaaminayay wafdi diyaaradda raaci rabay mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadka iyo kuwa kale maanta bilaabatay Garis iyo Nairobi oo ay barageen Haris Travel and Tour Tours taana muhiimadeeda waxaa waay socdaalka Nairobi iyo Garis ayaan bay si fududeynaysaa wayna wanaagsan tahay hadda maanta anaga waxaan ku soconnaa assembliga dhowr ruuxa ka soconnaa waan ka soo baxnay sessionki barisaladana shir baan u soconnaa Nairobi waan ku gaarayna markaa taas waxaa suurtageliya kambaliyaasha diyaarasha waxaan kaloo ka codsan lahay kabaneyaalka diyaaradaha hadda waxaan ilaahay way noo bateen bal waqti inay isku waqti ma ay noqonin si ay passengers ay u yeeshaan flexibility iyo convenience oo loo fiiriyo hal waqti ma dhalo walba wax macna badan ay tahay si madaxa marka ayadu competition ka soo dhaweeyay inuu business yar ka jiro competition kana waxa la leenahay competition healthy oo baynuka Kenya iyo tayinta anada la bartay asal la saaray hal waqti waxaan soo dhaweeyayna aad iyo aad baan u faraxsanahay intuu arrin aad loo wadiyaa Garissa oo maanta dhowr diyaaradood ku soo dhacayaan wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska dowladda ismaamulka Garissa Cadaw Jubad oo xariga ka jirayay xafiiska cusub ee laga furay magaalada Garissa ayaa sheegay in duulimaadka ay diyaaradan ka bilowday iyo shirkadda keentay ay farxad gelinayso bulshada reer Garissa waxa uuna ballan qaaday in si dhow ay ula shaqeyn doonaan ka dowlad ahaan isla markaana ay ka go'an tahay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya dowladda ismaamulka magacayga waa Cabdo Kareem Jubad wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska degmada Garissa horta waxaan maanta aad u faraxsanahay inaan Garissa maanta haddana ka furayno ama ku soo dhaweynayno ee diyaaraddii saddexaad oo soo gasho maalinta Garissa ka shaqo tagto waana diyaarad aad u fiican oo sida hadda ku aragnay garoonka markay soo degtay waxaan ku faraxsanahay inay leeyihiin dad maratashe oo weliba dhalinyar ah Harid Travel Agency waxay ka bedel doontaa sidaan u barto waxaa dowladdanahay waxaa leenahay waxaan mar kastaba ka shaqeynaa aan soo dhaweynaa dadkan doonaya inay maratay investment ku sameeyaan wadankayna waxaana leenahay dowladda waxay u gacan furaysaa dhalinyarta hadda maanta bilaabeen qaar la siiyo diyaaradaha waxaa ka bedeleen waxyaalo badan bay ka bedeleen maanta nolosha dadweynaha xagga ganacsiga wuxuu noqday socodka Nairobi iyo Garissa in lagu qaato konton daqiiqadood waa arrin horaan weli hor loo helin Dubed Camey oo ka mid ah odayaasha deegaanka kana mid ahaa wafdiga soo dhaweeyay xafiiska cusub ee Garissa laga furay ayaa shacabka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan duulimaadyada ay diyaaraddu sameeyayso maadaama iyaga xilligoodii aysan nasiib u helin in adeeg noocan ah ay helaan tan iyo markii dib loo furay muddo sanado ah garoonka diyaaradaha Garissa waxa ay soo tirayay shirkadaha dhinaca duulimaadka kuwaasi oo xafiisyo ka furtay magaalada ganacsiga ee Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Cabdi Faarax CNN TV magaalada Garissa